nimayo halna waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Hal waa yaabo ageen maareeye uu wasiir soo magacowday oo aan digreeta madaxweyne haysa baa tiyaatarkii gatay, aad baan ula yaaba. Halna waa yaabka yaab, halna waa yaabka yaabkii oo wasiirkii dhammaa ee wasaaradda ku raacayna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Ummaddii Soomaaliyeed oo arkaysa waxba ka qabanaynin. Tiyaatarku xagale wax lay gunti geel ma xagale geel gunti ma qariyo. Tiyaatarku wax jeeb lagu qaato waa ka weeye. Wallaahi billaahi tallaahi inaanu suurtoobaynin. Waxaan leeyahay wasiir Dubow ilaa lixdankii ilaa maanta intii wasiir ee wasaaradda soo maray ma waxaanu kuu diiwaan gelinaa inaad tahay kii ugu kartida liitay, ugu siyaasadda xumaa, ugu jilicsanaa, ugu duufisanaa. Haa baan leeyahay, haa haa, sababtoo ah kumba uusan raaceen, waanu haynaa warqadiisii uu ku soo ogolaaday. Hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay ma socon karto saxaafaddana, waan u qaybinaynaa waraaqaha. Ummadda Soomaaliyeeday waajib baa idin saaran cid kastoo ka dhiidhiya shubowna go'baad la soo gashay xamar, go'ay baad kala noqonaysaa mar haddii aad kaa marayso, go'aad la soo gashay baad dib ula noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.